waxaan maanta halkan isugu nimidnay shaqaalihii caafimaadka ee heer gobol, heer degmo iyo guud ahaan qolooyinkii kormeerayaasha u ahaa ama tababarayaasha ahaa barnaamijka maalmaha caafimaadka caruurta. Marka halkan aan ku qaadanaynaa muddo 2 cisho ah, haddii ilaahay yidhaahdo, oo aan tababar 2 cisho ah ku qaadanayno, dabadeedna iyaguna waxay tegi doonaan fiilka oo ay ku tababari doonaan shaqaaluhoogii u joogay goobaha kale ee ama degmooyinka ama goobaha kale ee gobolka. Marka waxaan bilaabmaya, haddii ilaahay yidhaahdo, sida nagu soo socoto maalmaha caafimaadka caruurta bisha 12-keeda ayuu bilaabmaya haddii ilaahay yidhaahdo. Marka intaa ka horeysa ayaan shaqaalihii sii tababaraynaa, sii ururinaynaa xogtoodii, xaalkoogii, halkay ku dambeeyeen, wixii oo dhan baan doonaynaa inaan 4 cisho ee ka hadhay bisha 20-keeda inaan sii ururino. Marka waa diyaargarowgii koowaad ee aan bilowno maanta, oo ay bishu tahay 16. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa iminkana shuduuha caafimaadka inuu kelmadiisii ka yidhaahdo. Rebooskii dib soo noqonaya, wuxuu noqonayaa oo meeshaas shaqa kama jirina hadii jirba tahayna. Runtii gobolka CHPD-gii dhoweyda u dambaysa kagu fiican buu ahaa. Marka xaqiiqada hadda laga hadlo, oo hooyinkii ka yimidii Hargeysa waxay ahaayeen Hargeysa malaha, waxaa loo fadhiyay ba tacsibiida halkiina se makarafoonadu way isku baxayeen qolada baabuurtani weliba gaar ahaan meel walba makarafoon socda waad maqlaysa. Marka qolada baabuurtu aad bay u fiicnaa runta, laakiin se qolada shaqaalihii weli dembigiiiiee hindida ha laga yar kaco tirooyinkana ha la wada hagaajiyo waa waxay nin weeyaan ha la isku duubnaado. Haddii taa la waayana ayadoo takaloba socda leh iyo supervisor weligaa supervisor hanmis vaccinator weligaa vaccinator hanmis waa dhegaha laga qabsanayaa mooyaan cid qalin ugu dhacay ma jirtaba kawadeed. Marka qof walba hawshiisa ha qabsado oo waa in sideedii looga soo baxaa. Guud ahaanna wuu noo furan yahay, guud ahaanna wuu noo furan yahay. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ugu hor dhici lahayn 1 cisho ugu yaraan intayna ciidi soo gelin, oo bar hal maalin oo ciida qof walba cishada ka horeysa islaam waliba balowadkii aan u soo ciisiin lahayn.